astaanti qaranka Soomaaliyada taa adeen iga keen madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sharay gelinkii dambe waxa uu anbaxay dalka ila taraya isagoona xalay si weyn halkaasii loogu soo dhaweeyay madaxweynaha ayaa qorshaha safarkiisa waxa lagu sheegay xoojinta xiriirka kala dhexeeya dalka ila taraya Soomaaliya iyo ciidamada 5000 ee halkaasii ku maqan iyaga oo warbaahinta dalka ila taraya inta badan ay qoreen in madaxweynaha Soomaaliya oo maanta kulan la qaadan doono ama la ciidi doono askarta ila taraya ku maqan qaar ka mid ah magaalada Muqdisho bulshada ku dhaqan ayaa waxa la dhexmarnay mikrofoonka iyagoona aragtiyo kala duwan ka dhiibtay waxa ay soo dhaweeyeen safarka madaxweynaha uu ku tagay dalka ila taraya iyaga oo shacabka qaarna ay madaxweynaha ka dalbadeen in aanay jirin dhalinyaro la iibsaday uuna raaligelin ka bixiyo maadaama uu horey guf ugu geystay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ah madaxweynihii ka horeeyay waxaan codsana anoo waaridkiya oo la maran habaabiye waxa uu ku dhintay wiilkayga inuu ii soo sheego oo ii soo cabdeeyo mudane Xasan Sheekh waxaan kaloon ka rabnaa soo laabashadiisa asagoo gacmaha ku wado asagoo horkacayo inuu noo keeno haa waa yoom farax waa ciid carafaah waxaan leenahay meel kastoo aad joogtiin ummadda Soomaaliyeed ciid wanaagsan mudane Xasan Sheekh akhbaar iga keen walaaca iga haayo walaaca iga haayo wuxuu ku dhintana ma aqaan la ii ma sheegin maamulkii horena ilama socosiin oo albaabada naga xirteen waxaan rabaa maanta dalka adaa mas-uul ka ah mudane Xasan Sheekh dalka adaa mas-uul ka ah ninkiina astaanti qaranka Soomaaliyeeda taa caddayn iga keen caddayn iga keen waxaa filanaa marka tayda meel loo soo joogo logeen waqti waaye madmadow baa laga garshay waxaan u baahanahay wax cad inay soo laabashadaada waxaan ku qanco in aan ka helo madaxdeenniya tahay waa soo dhaweyneyna anagoo ka oday ahaan waa soo dhaweyneynaa ciidankii Soomaaliyeed oo tobabarka meesha ugu maqnaa oo shakiga laga qabay maanta hadduu shaki baxay ciidankii oo noo imaanaya dalkiisa dadkiisa u difaac doona oo muxuu ahaa isagana uu keeni doono haddii Ilaahay yiraahdo ayaa aad ugu faraxsanahay ciidankaas inuu imaado dalkiisa imaado dalkiisa waa ka difaaco waa soo dhaweyneyna aad iyo aad madaxweynaha waxaan leeyahay aad u mahadsan yahay wixii uu haadi la sheegay inay meesha ka baxday ayaa noo caddaatay insha allahu tacaala aad iyo aad ayaan u soo dhaweyneynaa ciidankana waxaan leeyahay dalkiina dalkiina difaac soo dhawaada dalkiina ka soo dhawaada dadkiina ka soo dhawaada beentii iyo dulunkii la sheegay in waa dhammaaday insha allahu tacaala in tababar ay ugu maqlay eertare u maqday ayaa caddaatay waxyaalaha oo dad oo yacni siyaasiin oo dan oo orodka kacsanaya inay beenta idin sheegay dadweyne waad ogaateen ilmihiin waa imaanayaan ayagoo nabada madaxweynaha jamhuuriyadda ka faqan oo ka maqan oo ayagaa salaan siiyey anagaa fiirsanaya salaana siiyeen waa u jeedeen marka insha allahu ilmaha waa imaanaya dalkooda dadkooda imaanaya waa difaacayaan aad iyo aad usoo dhaweyna madaxweynaha oo safarkiisa 4 sano ilaa 5 sano ugu dambeysay wuxuu ka mid ahaa dadka fikradaha gaarka ka qabay ciidanka jira Eritrea oo weliba uu sheegay qaarkood in hadda ka hor ciidankaasi ay dhibaato badan la kulmeen oo qaarkood ay ka dagaalameen dalka Ethiopia oo TPLF ay la dagaalameen meel maqalo la yiraahdo dhibaato badan ay ku soo gaartay madaxweyne Xasan waxaad ogtahay hore xataa wuxuu sheegay in ciidamadaasi qaarkood waa la iibsaday yiri marka waa sida madaxweynuhu hore u sheegay hase ahaatee hadda madaxweynihii hadduu tagay oo waxyaabo badan baan filaynaa inay isbedelaan ciidamadiina uu soo arko weli waxaan filaynaa iyaga iyo caafimaad qaba inuu soo arko kadibna uu meesha kula soo kulmo waxaana rajaynaynaa in ciidamadaasi degdeg ah waddanka lagu soo celiyo oo ammaankiisa qayb ay ka noqdaan oo wadamada dhibaatada ciidankaas waxaa la sheegay inay qaabab badan yihiin u tababaran yihiin sida qaybta mudafiicda qaybta cirka qaybta maxaa tiraa difaaca kumaandosta ay qaabab isugu jiraan marka ciidankaasu in si dalka loo soo geliyo madaxweynuhuna uu maaragtay ciidankaasi uu qayb ka noqdo inay dalka dib ugu soo laabtaan kadibna ay ka qayb qaataan xasaradaha iyo dhibaatada dalka ka jira iyo arrintan shabaabka waxa weeye midda kale waxaan rajaynaynaa madaxweyne Xasan markuu arrintaasi la kulmo oo ciidamadaasi uu arko inay caafimaad qabaan raaligelin inuu bixiyaan filaynaa oo ummadda iyo shacabyada Soomaaliyeed uu raaligelin siiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maadaama uu sheegay in ciidankaas hore loo iibsaday inuu madaxweynihiisa ka horreeyay in raaligelin siiyo shacabka Soomaaliyeedna raaligelin siiyo oo uu sheego in ciidankaana ay fiican yihiin dhibaatana ayna qabin waxay arrintaasi tusaale u noqon doontaa insha Allah madaxda ka dambeysa Xasan inaynan mar dambe aynan maartay ay dhibaato badan ka geysan oo ay sheegin waxaynan hubin waayo waxaa laga yaabaa inaad waddankaagii adigu aad lahayd markaad dhibaato badan ka sheegto
هذا من الحوين كنا قطع وحكون قنا ساعة عب يعرفون فضيحة مركا نعد بان أسود ويننا سفر كم الحوينا رترين وحن قباني إن الله يعرنا حرفي على الله يشوا وطن دبل ما إنك صار سجد سياسة دي سجد جرتوا وحب جبوت إنه قمت دونا رترية من الحوينها تجتان كيسة دلك رترية واحد لغة ما يصدق كلا قتنا ما قدر رترية علشان سوماليا وحبيك بدلي دا أنا من السلهي ما أنا كفكران وايو ضل فرتن صار قف قرم قف كب حنوية وواحنا قال الله إنه بروبرسن وكالجستلس ألقى إلتريا مركا دجا ورئيسته دت بدن بالله كتشرة بس أنا جا أنا ما كفت كي جا أنا كيري باهي داسن قمني دولة نمرة سوماليا لكن بدن وكس هلا لجه لي خري ما دام أنت أصلاً كمانانا أسكر سوماليات إيه نجتر الحوينها سوماليا وحنا وقعد سنين إنه وحيد أنت وابد أنت إنه وحيد عافمات قبل أن تلقى سموه سوء عجرات ولاية مركي إلتريا تيدا اللي قوري السنة ده إلتريا ده العلاقات في عالة سوء أدونك أنا الله لك ما قرأت أفريكا أنا الله لك أدونك كلانا الله لك ماهين أفريكا كم يتعين الله لك وحاوايا أنا مركا دل أنت عصور السنة هل نو اسكا استا فرتن سنه يكا سي بدن هل نو اسكا هيستو وحنا خيراتنا ونو سو جلين دلك انتا سو اومدا سوماليات وخي لو جاي انو غلط بان وارك انو منكي يريان هاي حسن الشيخ سوماليو نبدا لوغو من هوراي دونا لوغو من دباي دونا ما حكو وي واني بروفيسور او حناقن هذا القسطو عايو افلاغاده ليران حناقن سفر كامل حوينها وحنو أرفع سفر سياسي ودي دلكو إيو وباهي هاي كل واحد كور دوني جاي هيدا كيف فرع بدنا دل يرى في بدنا هالك شوتي آدي هاد بن سفر كاوسو دويني يا لما دحوينا أنا وحلا إذا كل واحد كامل ده هرجع بعارض هاي بدك يريني هيدا كله تري والله سكرها بالله هنا قبلنا السكري سكرها الله هنا على رجلنا يجيني بيدد يهينو ثوبرني وسفر تاريخي رنتي ومدى الصومالية نقوله وسفر أوركرو مدحوينه وحو ساكر ماري دونا عندما مدى سردون كي نلو توبره وحو وقد قلت دونا سفارات عصبة إرتريا وكفرنا إنه وحو سمين دونا يسو شاندين لنا عدو لما سيادات وحن تاغير سرهاي مروالبا اسكتيك سنانتا إيو وذا شركة لبدا الدولة ذات مريان علي نور مارزة CBA TV مقدشو كسو دوو قيمة دي ميستا بلادان شركة دا تلسام كوغو سميسي اديجي دا انترنت كا قيمة دي ميستا مالي لها اي كو سميسي شركة دا تلسام كوشو وشاني لباتن سنتي او هل شن بقل يو كنتون MB او داتا kushubo nus dollar oo hel 1 GB oo data ah kushubo hal dollar oo hel 1 GB iyo bad data ah qiimo dhimista todobaadlaha ah kushubo 25 centi oo hel 450 MB oo data ah kushubo hal dollar oo hel 3 GB oo data ah qiimo dhimista ballaaran ee billaha ah kushubo 3 dollar oo hel 8 GB oo data ah kushubo $10 oo hel 25 GB oo data kushubo $10 oo hel 15 GB oo data kushubo $15 oo hel 130 GB oo data kushubo $20 oo hel internet aan xadidneyn adigoo isticmaalaya muddo bil ah garaac dollar xidig 885 ama shilinka xidig 225 أفرجيس كفى إذا سوق مادي بست بلادنا يكون سميسة شركة تلسوم تيوا تلسوم تيوا تلسوم